kulan wacan oo wanaagsan. Waxaan ahay Ismaaciil Cabdulqaadir, ku soo dhawaada barnaamijka Naafada oo aad toddobaadkiiba mar kale socotaan telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog. Barnaamijkan alaaba waxa aan diiradda ku saarnaa caqabadaha ugu waaweyn ee ay wajahayaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba, sida waxbarashada, caafimaadka, hasaawaha, guurka, iyo guud ahaan la dhaqanka qaybaha kala duwan ee bulshada. Barnaamijka toddobaadkan waxa aan diiradda ku saaraynaa caqabadaha ay la kulmaan xilliga hasaawaha amaba takoorka ay wajahayaan xalda marka la joogo guurka wiilasha baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaa marti iigu ah oo barnaamijka igala qaybgalaya Axmed Xasan Dige oo bare ka ah mid ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho, sidoo kale wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaaladan. Sidoo kale waxaa marti iigu ah barnaamijkayga maanta Cabdulaahi Cabdiraxmaan Canshuur oo ka mid ah ardayda wax ka barata mid ka mid ah goobaha waxbarasheed ee ku yaala magaaladan Muqdisho. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa saaxiibadayda sida sharafta leh kusoo dhawaada barnaamijkan. Cabdulaahi Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga hadda social media aad aad u isticmaashaa, qof social media aad u isticmaala, waxyaaba badan kusoo qora, kolley dhankaaga magaalada ku jirta. Waxaan rabnaa adiga markaad tusaale ahaan adiga gabar la hasaaweysid, ma isku sheegtaa oo qofka ma tirahdaa, macnaha horey ma isaga sheegtaa mise ceebaha dambe isaga sheegtaa? Maxaase kala kulantaa markaas? Aad iyo aad. Horta waagii hore mise hadda, marka waagii hore u laabto, ani ahaan macnaha ma sheegi jirin, because qofka marka automatically ah hore ugu sheegtid, waxaan aniga aaminsanahay in qofkan wadahadalkiinii ama wada sheekaysigiinii oo sii socnay oo ay ka aaminsan tahay qofka aragala adcun ama wax aan waxba gelin. Laakiin mar kasta oo waayahaadu iyo waqtigaagu isbedelaan, waxaad xaqiiqsane in waxa aad tahay aadan iska bedelin. Aniga ahaan markaan dhaho dad aan tuya la sheekaysanayo, haddana aan isku sheeginaa jiro. Marka waxa waaye caqabad way iska tahay inaad qof haddana aad waqti ku bixinaysid oo noloshaan aad leedahay amaad la wadaagtaa, haddana aad isku sheegi karin, waa caqabad marka iyadana jirto. Marka su-aashaada markaa usoo laabto, haatan waa isku sheegaa, laakiin markii hore iskumaanan sheegi jirin. Sababa jira awood iyo ama qofkaani haddii aad isku sheegtid automatically qofkaan aad meeshu ku weydaa oo aad weysaa. Laakiin haatan oo la joogo waxba kuma qarsana, socialka kugu dhex jirnaa. Marka waa la hormaray. Marka saas awgeed hadda waxba marka maadaama labadaba tijaabisay oo aragtay qofkii inaa muddo dheer isu sheegweyso iyo qofkii aada horo isaga sheegayso, labadooda marka yaa fiican ka war marka qiimahaaga aad qiimeyso natiijada kusoo baxay? Horta marka koowaad, markaa u laabto markii hore, dhibaato waxay ahayd qofkii oo ku dhahayo maanta kulano. Caqabad weyn waxa waaye se ula kulmi kulmi kulmitaanka waxaa ka horeeyo in qofkan waxa aad tahay uu kuuguuyo uu ku ogsoon yahay. Tusaale, haddaaba kiis kaga dhigto oo qofkan aanta ka yeeshay kulankiisa aan ka yeeshay, waxaa laga yaabaa halka uu kugu arkay inuu sara joog kaga dhaco oo naxo. Midda kale waxay tahay maxaa waaye in qofkan maba niid timidba adiga waxaan u sheegis wa iska sheega lemaane waxa waaye macnaha niidaada ma joogto. Laakiin markii aad u sheegtid eeraa kaa fuqaayo ama nabar weyn oo niida kaaga tagnaya kaa fuqaayo, markaas joos maxaa u haystaa inuu qofkan kula sii joogo ee imaano kaa tago. Hadduu qofkan kula joogo waa sa aragta, hadduu kaa tagana ta waxa waaye adduunyada waxaa tahay hadduu qof uu kugu naco qof kugu rabaa jira. Marka aan middan usoo laabto oo macnaha inaa qofkan isheega markii hore iyo markaan waxa waaye wax ii qasan male saa warku yiri waaye socialkaa ku jiraa qof kasteena waxa waaye
أحمد وحربا وصل لابنا سويش عن شورا بينا كويديو أدين لكن وصل لابنا مركز جو سوشيال ميديا هذا أدري وحتى كو سوشيال ميديا استعمالا تبدأ بدن بعد نافذة برجي وسوشيال ميديا استعمالا وحول با أدي على الكمبيوتر والموبايل وحاسة ما لقيت مركز خال مركز استور كاك سو دكتي كو أنا كو أقولين ولي أو أدي كنا أوس كشيبين أنا مجا ما سلك دكان أما شقة أنا هين أنت سوور داس أنت كسوه عن أما مقدان سوور كأسوور دكتي يا وقف أرك لعواي مقدان مركز خال أنا أدول قو ملاينا يو إن هذا نهين ولي قف نافع مركز ما دكت arintaas waa arin horto jirto oo mararka qaar soo dhacdo tii qofka haduu social media gaar ahaan Facebook uu isticmaalayo way soo laabanaysaa oo qofka khasab waxa waa inaad sawirkaada horta soo dhigto marka hore inta badan sawirka Facebook kulmaa degdegi jirin tii waxa weeyaan gabdho badan oo haasaabo leeyahay weli aan waxba loo sheegin baa iska jiri jireen ama tikra sawirka ma ahan ee anaha qaab aan loo dareemaynin oo yaanaha aan aragtay muuqaal loo dareemaynin baa yaa loo soo dhigi jiray laakiin qofkii markuu arko oo yaanaha inta soo dhigtaado taqaana si fiican isku soo diyaariyay Facebook ga soo dhigto qofkii ku soo wacaya maxaa dhacay ma ana hadii kuma dhicin laakiin dhalinyaro ay ku dhacdo saaxiibada oo la sheekaystaa ii sheegay أنا معقول ما أهن قف أرجع لنا تم حليب شيء ويسي محاسا محاسانا نعم يا دم الله هني وا وحيس كذا إيه حتى وكاسا مركا إن أنا هذا تكلم بك لجينا قفنا أرك إن دي هي هريبة اللي كفهم يا ومقال كوجا إن أنا إن ها قفنا حوجا يعني أنا ها مقال كيساس لو مو ذا دريماي مركا إن وعقبت مرات قارن عضو ضحكة قبصت توي لكن أنا وبدنا يومد أوكي سكوشي جدا كور مرك كور ده الله سوا يود سكوشي ده ها سوا يو سكوشي جدا كيسا وهو حرتا جرو ويان أنا جا مرك هذا أنا جا سيد عبد الله شيء وكله تو فري aan gabadh aan war oo sheebo oo mustaqbal baan ka leeyahay oo qof saasana ay dadku ma dhigi jirin laakiin taasna waxay sababaysaa qofkii markaa horta talaafka aad isku barataan oo sheekaysataan oo dabeeciyan inaad wax barato inaad jaamacad aadayso inaad iskool aadayso inaad wax barasho kale aadayso inaad qof shaqsi aad tahay oo qofka dabeeciyan uu ku barto oo yaanaha aad qalbigiisu yaanaha qofkan qof wax tar ah uu ka dhaadhacdo baa maxaa la yiraahdaa kadib oo muddo aad wada socotaan baa kadib yaan u sheegi jiray oo dhihi jiray inay saas wax u jiraan macquul maaha ee adi hadda talaafi yaa kuu diraya maya anaa soo dirsaday ee hadda meesha yaa ku keenay anaa imaaday anaa saas su-aalahaaso dhan marka isiga jawaabto hadhowtii qofku waa naafo waa qof arag la guud ahaan sawirku u soo bixi lahaa midka gadiisana u soo baxayo ah waa qof qofkan yacnaha waa qof waxtar leh caqabadiisa bas ha ka eegin dhanka kale waxtar buu ka leeyahay marka waxaa laga yaabaa marka boqolkiiba hadda inta aanay arkahayay sagaashan wax ka badan wax iska caadiya bay ay la ahayd oo waxaas dhima lahaan waxaas waa wax weyn ma ahan caqabad weyn ma samayso marka caqabad badan marka ma ku keenta isla aad leedahay dadka caqabad badan ha laakiin haddaad adigoo waxba aan u sheegi yacnaha arag la-aanta haddaad dhahdo qofka markaa asalaamu calaykum waalaykum salaam dhahdaanba haddaad dhahdo walaala qof dhoolaan haddaad dhahdo ma jinba qof dhool khad ma isticmaalo saan ma yeelo kan ma yeele sagada ciyaarta walaal wallaahi ku caafiya lagaaga bilaabay war ma xanuunsanini yaan waa kan caafimaad qaba ogaa muuqaalku ma iga maqan mahane ma xanuunsani maana allah ku caafiya zam talaaf kala gudeem sana marka laakiin waxaan isleeyahay tan dambe tan hore oo ah in qofka marka historigiisa qofku isbaro dhaqaaqaakiisa uu isfahmaan taasa aniga yaa ka fiican maan isleeyahay marka iska dib inuu isku sheego isku sheego yaa ka fiican intuu iskala soo boodi lahaa waxaan shuruud ka warnay dhacdada ah
in adigoo inaad adigoo og inaad qof naafa tahay oo inta sawirkaaga facebook ama social media twitterka iyo waxyaaba lamidka inta soo dhegtay weli inta lagu soo waayo ma lagu dhahay qofkan in olka ah intuu jooga ma aragtay ma lagu dhahay horta ismaaciil aniga weli kuma dhihin oo markii aan social bilaabay ilaa haatan oon joogo sawirkayga waxaan ahay qof markaas joogtay oo meel kasta oo social mediaha ka isticmaalo waa soo dhigi jiray laakiin dadkii ku dhacday arkay wuxuu leeyahay qofkan macnaha maxaa u soo dhigtay muxuuse ku yahay oo qof arag leh maxaa dhacay dadku waxa waaye hadalkaaga hadduu la qurxoonaa hadalkaagan bay seeka xugminayan wax haddaa makuu laakiin qof arag leh ama qof naafa in macnaha uu yahay qof hadli karo oo awood u leh inuu dad la sheekaysto maba ka dhaadhacsana sawirkaaga unbay kugu xugminayaan iyo hadalkaaga laakiin mar kasta oo adiga macnaha bulshada aad u sheegtid waxa aad tahay ama wacyigelisid waxyaaba ilgaamisiin waxaa ku fududaanaysa inaa bulshada ku fahanto hadda tusaale ahaan oo kale markaa gabadhii aad daa soo wacdo habeenka aad u rabtid inaad u sheegtid oo kale aad ay rabtid macnaha qof arag lahaa ahay aaragtid habeenkaas waxaaba gabadhu boqolkiiba 90 xaalad kale geli oo gabadhii ku farxaysaba ma aha gabadhii waqtiga fiican inay kula qaadato ma noqonayso qof ayadana shoogaa galaya maxaa keenaya shooga maxaa waaye in macnaha ee la yaab ku noqota qofkii waqtiga kusoo bixinayso inuu qof noocaasa noqdo axmed waxaa su-aasha adag kuydiira waxaa waaye qof naafa ah oo ama arag la ama ahaado oo guursaday oo maaragtay xaas leh dhibaato badan baa ka maro horta ka waran ma jiraan intaysa leegaya axmedo way jiraan yahoo aadayna u badan yihiin kuwa gabadha ku dira intaba hadda dadkan intaana tusheyna ani hadda reer aan leeyahay gabadha hadda isguursanayna annagaa sheekaysanay annagaa isbaranay annagaa sheekaysanay nasiibunaag marka hore arag la-aanta igumayna ogeyn marka dambena waa u sheegay way igu qanacday waa muddaan wada sheekaysanayna hal sano markaan wada sheekaysanaynay oo mataqaana aan caadi u kulmaynay oo laba qof oo mustaqbal wanaagsan u socda aan ahayn baan waxaa la yidhahda guurkii aan u gudubnay eerkeedii markii gabadhii loo sheegayna culaysi aanba badnayn baa iska jirjiray oo waxaa la yidhaahdaa dad dee xaalkooda waa xuun dhaha gabadhan ninkan waxaa ku falaysaa saas waa iska dhadhaceen laakiin nasiib wanaag go-aana qaadato waxay kale ninkan anigaa rabo anigaa rabo marka waxaa soo laabtay muxuu noqday jawaabt soo noqotay marka gabadhii aad isguursateen oo wada dhaqanteen oo wada noolaateen dhaqankaaga iyo dadka asxaabtaada u guursay dhaqankooda cunta aad ka wareysid jawaabta kasoo noqotay waalidiinta iyo walaalihii maalinkaas aan ogeyn in qofka naafada ah maaragala la guursan karin muxuu noqday maxamed jawaabtii runtii sidii la filayay si ka qurux badan bay xaalku iyuu noqday oo waxaa la yidhaahdaa aniga maanta cid gaara hadda kuma tiirsani meel gaara baan deganahay cid gaara baa iid aan deganahay magaalada ka shaqeysaa keyga anaa biisha anaa shaqeysta iskool baan ka shaqeeya maxaa la yidhaahdaa looma arko qof aan yacnaha la caawinayo oo yacnaha u baahan in gacan la qabto inaan ahay looma arko ana hadda xaafadeyda ka imaaday anigaana xilligaan u baahda tegaya shaqadeyda anaa aado yacnaha qof caadi ahoo reebkiisii dhaqanaya gabadhiina aan niyad jabinin oo sale waxay filanaysay aan u sheegayay iyo wax ka qurux badan ah ay la kulantay waxaa waayena qof kasta oo dhalinyarada ka mid ah oo mustaqbal yeeshayna sidaasoo kaleeto wax culays uu ku yimaado oo la dhahay maanta ninkii wixii laga filaya baa ku dhacay oo dee wuu yacnaha wuxuu u baahday in wax loo aruuriyo ama haddii kale in inta la geeyo la dhah ma jiro qof walbaba waa isbooqanaa xaafadaha mataqaanaa waa isku imaanaa qof kastaba waxaa la yidhahdaa dad asxaaba waa nahay qof walba noloshiisa iyo mustaqbalkiisa qurux badan
buu u socdaa marka inta kaleeto oo naga dambaysana ayagana waxay dariiqad bay haystaan oo dee yacnaha ma walwalayaan oo waxaa la yidhaahdaa laakiin ayada hal mid waa xaqiiqo oo yacnaha culays wuu jiraa oo la dhihi maayo gabdhaha iyo wiilasha naafada saalo markay sheekaysanayaan culays ma dhex yaala ma igu soo orod ma aha aadiyaan cabdullaahi waxaan rabaa inaan ku weydiiyo aan usoo galna wacyigelinta marka waa fahnay caqabadaha iyo waxa jira cabdullaahi ma jiraan wacyigelin aada samaysaan markaad tihiin dad baahi gaara qaba oo ah in dadkan aan la takoorin wax baran karaan wax qabsan karaan guursan karaan oo dadka ka mid noqon karaan wacyigelin aada isku xilqaanteen oo aad samaysaan ma jira horta ismaaciil way jirtaa ani ahaan markaa iska bilaabo anaa ta qof sosiyaal ku jira youtuberna waxaa usoo galay keliya social media inaad dadkan wax ka bedelo aniga sideedoo kale aniga marka laga soo tago sideedoo kale dad badan ah way jiraan axmedoo kale waxawaa inta badan wuxuu ka mid yahay dadka raadiya sidii loo wacyigelin lahaa anaha ishaaga dadkan bulshada waxay u baahan tahay dhallinyaro sidanadoo kale ah oo soo wax baratay wax la fahantay bulshada qeybeeda kala duwane lasoo dhaqantay waxna u sheegi kara qofka markaa wax u sheegaysid micnaheed inaad qasab ugu sheegtid maale si uu fahmi karo oo asagana maarkin dhuudii u dhihi karo alayla qalada ku jirteen waxaan aa samaynaysana waxma ahayn waxaawaaye wax loo fahansiya haddii riwaayada noqoto haddii ay noqoto maxaa waaye in meel aan soo istaagno aan dadka u sheegno intaba waxaa waaye inta karaankeena wadadeena intay la egyiin marka wacyigelintaas wacyigelin oo waqti badan ama wax badan aa ku bixisaan oo sidii la rabay aa wacyigelinta u samaysaan mise intay la egtahay horta goor waliba hadba qofka meesha kaga fudo qaadanaya qof walba door kaga aadan hadduu isku xilqaamo waxaa waaye way fududaane ani ahaanoo kale hadda doorkiiga aad waxaa waaye inaa bulshada aan u sheegno inaa wax qabsan karno guur iskaba dhaafe aynu u tartami karno madaxweynaha soomaaliya inaa qaban qofku wuxuu uu yahay aadan ka hor dhicin waxaasoo tahay waxaas hadda aadan ka hor dhicin marka waxaa aaminsanahay wacyigelinta waa xandhihi karaa way dhinacyo badan tahay aad aa u mahadsantihiin waxaan rabaa inaan halkaa ugu mahadceliyo axmed xasan dige iyo cabdullaahi cabdiraxmaan canshuur guud ahaan barnaamijkii naafada halkaas ayaan kusoo koobaynaa oo aan toddobaadkan diiradda ku saarnay caqabadaha ay la kulmaan xilliga haasaawaha amaba takoorka ka haysta dhanka guurka dadka baahiyaha gaarka ah qaba waxaana barnaamijka igala qaybgelayay oo halkan igala falanqeynayay axmed xasan dige oo ka mid ah barayaasha magaalada muqdisho wax ka barta dugsiyada ku yaala isla magaaladan iyo cabdullaahi cabdiraxmaan canshuur oo ka mid ah dhallinyarada wax ka barata magaaladan kana wacyigelisa dadka bulshada ah sidii dadkan baahiyaha gaarka ah qaba u fahmi lahaayeen guud ahaan dadka inta aan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.